waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka soomaaliyeed. Waa dad xur ah, run waaye maanta in la kaalmay u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka soomaaliyeed inay xor ahaadaan kasoo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal darisa walaal ah, ilaaha ma taqaanaa daris naga dhigay, inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay. Laakiin erayada ra-iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdeenna kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yiraahdo isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreto ku soo saaro. Sofrantiga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay, xoolaha lagu bixiyey, annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno. 2007 ugu dambeysay, 2008 ugu dambeysay, halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhinta Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama Geeska Afrika aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, bolitikaal ahaan istaraktarkoodu waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheenna ah, aan jecelnahay xornimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idan hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaato, waxyaabaha qaar gacan ka geystay. Laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4 sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi kara, ma ii sheegi kartid? Waxaana kulmi kara, maxay noqon karaan inaan isku darsanno? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaal la ahaadaan ogolnahay. Laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay 2 dal oo darisa oon colaado u dhexey, fahamsan waxa u dhexeeya, inaan ahaanaa u baahanna. Intaas waa inta ku aadan integration-ka iyo ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM, walaalaheen Afrikaanka iyo dowladaha donoriska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto. Aadan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdiga shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la adres gareeyo. Arrinta integration-ka waxay u baahan tahay bannaanka in la soo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo, isku dal aan noqonaynaa. Horka isku dal intaanan naqanin, waxaa fiican annagoo 2 dal intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexda inay ka heshiino, kadib inaan gudubno.